أصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، وحن كبل أن آية السديتن كم إذا سورة النحل، سورة النحل وسورة على وش يا جيش الندى وإن حالة تسوق هذا ندرس إن شاء الله تعالى. وحا أين كوشرنا نعموين كإلهي سبحانه وتعالى نعموين كاس أن ميل دير بلا قدونا ينيني أكتين يالي يالا إندها أين كو أخري كرينو درين كين أنك فوقين نعموينكا سورد وآيادي آذو قلنا نحن حسطي وعي دليلوهين إلهي سبحانه وتعالى إنو يهيك عبادة يا شيء هدي إحساني وناقيت عدة أغمضاني وعدة كوغو إحسان بلا وهو الله سبحانه وتعالى. والله جعل لكم إلهي وحيدين يا ليداد يهو من بيوتكم قريهين سكنا دقنا شو يدين كدقا وجعل لكم وحاوذين يالي من جلود الأنعام نعمولي ذا هرقه ذا وحيدين كأبورو يدين كسمي بيوتا قريو تستخفونها أفضيت سنة سانا إذين فضط يوم ضعنكم مالك أقوري سانية قيدقا ويوم إقامتكم يا مركان نقيدهين باء ومن أصوافها والله جعل لكم إلى هاي وحدية لمن أصوافها صوف كإذا نقرت إذا وأوبارها ينعم ليدا وبركيدا لا يقان الران تجيلة أما قام يا لبا يا وأشعارها نعم ليدا تنهيدا أثاثا إلى هاي ألاب ويدين كسية ومطاع بغاش وحلقوا راح يستي إلى حين لا أنت مدكا. والله جعل لكم تديه إلى هاي وحيدين أبو رويدين سمي مما خلق وحاء أبو ردرتي أو حين لمدة ظلالا هرر بويدين كسمي كرايل ككهر سطان وجعل لكم من الجبال بورهنا إلى هاي وحيدين كسمي أكنانا ميل قددة وسيد قريه وكلا وجعل لكم تديه إلى هاي وحيدين يا لي سلابيل بر يهو تقيكم الحر كليلك إذن كإلى عليسة طبعا يقبوا قلاء وسرابيل يقلب كلال لحدا تقيكم بأسكم بلا يدين إذن كإلى عليسة معناها نبات دين سوغار لهيدا حبط دي الدقالك وقلب كي الدقالك كذلك ساء ركته يتم نعمته عليكم إلى هاي النعمة ينكي سوى إذن لما يسترأي لعلكم تسلمون سيا إلهي سقود إبتانو أوه كان سنتان فإن تولوا هتا سيجي سنتان إلهي أم هدنق ويدانو إسود إبو ويدان فإنما عليك البلاغ المبين نبي محمد وطشا الله وحصارا قارسين عتيك قارسي وكحي الأو يعرفون نعمة الله ضدك إلهي النعمة دي سيقرت ثم ينكرونها ويدي دينا وكواسا مهدنق يدي ويدي دينا وكوكا عن صيره وأكثرهم الكافرون انتو دبضني وقالوا انت صور نعمة ونعمة السكن هالكلينا نعموين كاهرة وحيلا سو حجيدا ين رونيجي الشراب كي يراح هذه كلا دواني نعمة ذا نيجي ذو حيلا حجيدا هنا عمر كلا قد كوريجا يهويجا ركاي لها وحول وارتدي وكريه لها وحيدين كذا السكن كوريجا السكن بويل هايدين كذا سيدا أوريدا شوك تابا سكن أيوه هاي سكوني حسيلوني لوجه لي marka islaamku halka uu ka taagan yahay qadiyada guriga iyo al-ma'wa iyo maskanka ayaa aayadu ay tilmaamaysaa inuu yahay maxay
gurigu waa maxay? Waa meeshii lagu nasanayay. Labudda an takuna albuyut linnaasi xaraman aaminan, meel xaram aamina ah ayaa islaamku ka dhigay. Siduu qofka islaamku guriga sakan uga dhigay, cid kale oo uga dhigtayba ma jiro. Intaynaan taa gaarin ka hor, nicmadan ilaahay uu sheegayo yacrifuha allaaji'uuna waalmusharaduun, nicmadan waxaa aada u garanaya dadka qaxa iyo kuwa la eryanaya cadowgu barakiciyo. Nicmadan qof fiiladiisii iskaga jira oo biyihiisii diiranaa ku maydhanaya oo aan weligiiba qaxuntay aragoon barakicin ma garanayo. Ninkii qaxay wuu garanaya. Dad iyagoo iska ladan oo guri weyn ku jira oo maqsinno badan laho kadaayo hoosaasa, intay tageen meel boorka uu ka duulayo daqiiqna lagu miisayo, waa kuwii dumarkeenu dhowr iyo 80 timaha iska gaabiyay. Markii daqiiqdii iyo ay isu qabsadeen boorkii xagaaga iyo saliidii cunnada la marinayay, ay dhahaan wallaahi kuwan inaan la sii wadi karayn waaye. Ima kale dad baa sidii u qaxaya walaalaheena, ha dhowaadeen hase dheeraadeen. Marka nicmada sakanku uu leeyahay qofkaasi aada u dareemaya, oo macnaha waxyaabo badan oo qofku aanu maanta dareemayn baa ku soo baxsanaya. waxaba dhacaysaba qofku meeshuu fadhiisan lahaa xamaamu fadhiisan lahaa inuu waayada waa tay odhan jireen markii bannaan laysugu baxay. Aan geed ba lahayn bay idhaahdeen hana faydanin hana fogaanin, hana faydanin hana fogaanin. Macnaha meel loo libidhooda maysid, dadba ka fogaan maysid. waxaa dhacaysa in odaygii islaantu isbahaleeli waayeen, leannoo meel la galaadaaba ma jirtaba. Marka xaqiiqatan nicmadaas waa in ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaalaa, oo aad ku cibro qaadataa dadka guryahoodii ka kacay ee bannaanka taagan ee dhirta hoosteeda harsanaya, kuwa guryahoodii cadowgu duminaya madaaficda la dhacayo, dee aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka taasi waa mid ilaahay loogu mahadnaqo qofkaasaana dareemaya. halkuu sidaa hore aynu u sheegnay, islaamkuna sakan buu guriga ka dhigay, sakan meel lagu nasto, qofku tacabkii soo maraya dhibaatadii iyo wixii dhan buu kaga nasanaya min nicam illaahi tacaalaa. Marka waxaa la doonayaa gurigii xagga caruurtaada marka laega waa inuu sakan ku noolaa, waanay noqon dad ku barakicinayo caaqa hoo dhib badan. Oorida laftigeedii marka la eego waxaa la doonayaa inay noqoto iyadiiyo gurigiiba ninkii sakan inay u noqdaan, oo meel uu ninkii ku nasto waa inay noqoto, sida iyadaba laga doonayo inuu ninkii ugu nasiyo aan ku dhibin guriga dhexdiisa. waxaa la doonayaa bulshada inaanay qofka gurigiisa ku dhibin, oonu jaarku ku dhibin, oona xigtadu ku jaarkii lama ogola in jaarka kugu shiidaya meesha muxuu yahay. meeshii uu qofkii galay haddii jaarkii ay ku shiidaan, dee sakan miyuu noqonayaa? kolba dabadda uu soo boodayaa, wari ayna shiiday, dee mooji booliskii ha loo yeedho, sakan ma noqonayso? waxyaabaa ugu lacnad badan weeye ee ciqaabta u weyne ay ka dhacayso. xigtada xaggigeeda waa inuu sakan jiraa, oo ilaahay subxaana wa tacaala dee suuratu nuur haddii aad akhrido waxa uu tilmaamayaa caruurtii kula joogtay guriga ee kuwii waaweynaa iska daaya soo qaan gaaraya ayaa la yidhi wakhtiyada qaarkood istiidaan ha weydiisteen, aabba ma soo galaa, hooye ma soo galaa? dadkii kale dabadda ka imanayay baa la yidhi istiidaan weydiista, oo waxaad tidhaahdaan assalaamu calaykum aadkhulu, siduu nabigu noo jideenaya calayhi salaatu wasalaam markuu aayaadka fasirayo, assalaamu calaykum ma soo galaa? intaa waa inuu dhaha soomaali ma lagu karay baad u malayn, assalaamu calaykum ma soo galaa? war filadaa dheer annagu ma karayna, mana laga furayo misena lagama furayo? halkaasuu taagan yahay. ilaahayna waxa uu leeyahy wain qiila lakum urjicuu farjicuu, war haddii la idinidhaahdo markaad tidhaahdo ma soo galaa, mee ha soo gelina, iska noqo, iska noqo un hawl kale ha gelin. waxaa la doonayaa gurigii in aan lagu dhibin dadka oo aadaab uu yeesho qofka imanaya, halkaasuu isa soo taagayaa marka uu garaaco. kolka uu garaaco qofkii waa inuu albaabka dhinac isaga taagaa. maxaa la diidayaashu inay cawrada ku dhacdo oo cawradii halkaa laga arko, iscaajuu sameeyo qofkii dadkii argagaxiyo. haddii aad garaacayso ku celi saddex jeer, markii asxaabigu lahaa marka hore yastansituun yastaslixuun uma ya'danuun, cidda guriga ku jirtaa marka u horeysa dhagdhag la siiyo la garaaco way dhagaysanayaan, mar labaadkana yastaslixuun waxbay iska hagaajinayaan, way iska basrinayaan wixii kala daadsanaa, mar saddexaadkana soo socaa la leeyahay. waaye maamulkiiyo dowladda ayaa la doonayaa gurigii dadka inay sakan uga dhigaan, oo dhagaystayaala lama ogola dhegta daaqadda saara. maxaan ku idhaahdaa qaar iska socda oo ama booliis ama maxkamad ka socdo dalab yidhaahdan lama ogola, waa mamnuuc weeye.
bal nabi maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka daaqada kaasoo eega haddaad finiin ku dhufataad ishaba fujiso maglab uguma leh, leanna ishaasi waxay ahayd il burcadahoo daalimadoo meel aanay lahayn aanay xaqu lahayn bay ku dhaadhacday oo ay ku aroortay. Marka haddii qofkii mindi laga geliyay isagaaba ku hameeyey mar nabiguna mid il ka soo rido wuu la seegaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa in gurigii uu noqonayo meel uu qofkani aamin ku noqonayo. Iminka waxay maraysaa kuwa gaalada dulliga ah oo odhan jiray annagaa wax wadwadno dadka maaragtay howlaha ugu fiican oo waxaasa iska shay waa sidee u yidhaahdeen ay odhan jireen. Iminka waa taad arkaysa laga qaylinaya gurigiiba kabarad lagu dhajisanaya, kabarad yar ayaa lagu nabanaya. Waxaa la doonayaa halkaa in dadka lagala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda, waa kuwa xisaabta mucaaradku marar fara badan ka qayliya. Ciddii laga shakiyo kabarad yar baa lagu nabanaya. Waa wax xaaraana oo aan bannaanay sharcigeenu uu diiday. Sababtuna waxa weeyaan qofku waxa uu leeyahay xoriyaad badan. Marka waxaa xoriyaadkaa ka mid a xoriyatu lma'wa wasakan, meesha uu degan yahay inuu xor u noqdo, meesha uu degan yahay inay noqoto xaram alaaminan, meesha uu degan yahay inay noqoto meel sakan ah. Asxaabta qaarkood baa ruux dumarahoo ay ka shakisanaayeen baa gurigii loogu galay oo la yidhi waxa ay dembigaasaad qabtaa, war dembigaba waxaa kasii weynaa sheegaysaan bay tidhi, guriganaad dalam soo tidhaahdeen bilaa'idan, diintu maxay ka qabtaa? Halkii buu isku taagay ninkii ay la hadlaysay. Cumuuman, aadaabta in loo soo noqdo oo maaragtay meesha marka la galayo ay tahay meel guri liita ama buyuutu dacaara ama buyuuti guryo xumaanta lagu hayay, garsoorku ruqsad soo bixiyey, saasoo kale. wax shareecadda ilaahay ay banaynaysa un waqtigaa ka hor guriga waa inuu noqdaa meel lagu nabadgalo. waxa wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan, nicmoolayda hargahoodii buu ilaahay guriyo idinka siiyey. haragga carabtu aada bay ugu ilbaxsanaayeenoo intoo la magdiyo ama la xoodhiyo sidii masallaha laga dhigo ayaa heensatole laysu marin jiray. heensatole iyo tolmo ayaa sidaa laysugu marin jiray, sida marada loo tolo kale, bahalkan loo tolo masallaha. dabeedna toban neefaragood intoo laysugu tolo la ballaadhiyo ayaa udub dhexe lagu taagayaa, afarta dhinacna qodimaa laga samaynayaa. waa teendho celinaysa kulaylkii qabowga iyo roobkaba, taambuugii weeye oon qofku meel lagu doonina. tobankii neefa xoolaha ay ka dhintay unbu haragoodii isku habeeyey, meeluu ka soo waariday ma jiro. marka la rarayana dee awrkunbaa karbaasha ma qobta looga dhigayaa intoo la isku laablaabo, dhibaataba ma jirta. halka la degana geed baa laga goosanayaa. marka haraggaasi wuxuu idiin noqday guri buu yahay, la galo oo teendho ama taambuuga. tastakhifuunaha yowma dacniku, maalinka geediga uu idiin fududiya watan la isku laabay, wa yowma iqaamatiku, iyo maalinka la nagi yahayba. marka la nagi yahayna si dhib yar baa bannaanada looga dhisanaya, marka la guurayana waa la qaadanaya. waxyaabaha ilaahay ummadda uu siiyey ugumadna sheeganaya waxaa ka mid a xagga nicmoolayda, wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. ahaathkuna waa alaab, mataacuna waa wax lagu raaxaysanaya ilaa intii muddo ah. marka saddexdan, aswaaftu waa dhogorta idaha, awbaartuna waa dhogorta geela, ashcaartuna waa dhogorta riyaha iyo lo'da ama geeslahada shayga loo yaqaano. marka suufka idaha inaba waynu nidhaahnaa waaye, awbaartuna waa geela, gaameeladiisa ama raantiisaba waa la yidhaha. adiyo jeer marka uu dhogor dhiciyo, dhogor aad u badanba ayaa laga helaayo reer maaragtay miyiga ama geeljiruhu intuu maraboob isu qabadsiiyo ayaa koofiyada laga samaysan jiray innagaba si dhib yar dee meesha kaynta uu taagay intuu dhogortaa geela ururiyaa ayuu ka sameynaya qalab ama wax dhexda lagu xidha iyo xarku. saasaa ilaahay uu sameeyey subxaana watacaala. waxaa kaloo idiin sameeyey wixii uu abuuray, mimaa khalaqa, noocu doonaya hada waa wax kasto har yeelan kara, kii aad dhisatay iyo kii ilaahay beeray iyo gidaarkii soo baxay, wax walba harbuu hadda ka sameeyey. harkaba wax sahlan baad u haysa. teenagu meel qabo baynu ku noolloon, saxaro ahayn. laakiin qofka saxaraaga ku noolay markuu baxayo, waxyaabaha ugu badan ee uu ka fikiro waxaa ka mid a talo, intaad masaajid ku socoto ama intaad shaqadaada tegayso, gidaarkee baad sii raacdaa in si aad uga yar hesho xoogaa hadha. talo meeshaasi inteebay leedahay meel la harsan karo, waa meesha saxaraaga ah ee 50 ay taagan tahay xaraaradu, harku waxa u weyna qofku dareemo wey, min nicam illaahi alkabiira.
xagga jibaalka iyo buuraha aknaan buu idiin sameeyey. Aknaan kinnigu waa meesha dugsoon, alkin waa meesha yara nagtaahe dugsoon, waa kuhuufta iyo godadka iyo qaarka hadiyo jeer buurta la galo. Mararka qaarkood laga yaaba inuu daayeerku kale hadduu dadka uga horreeya, inkastoon meel hoose gelin, halkaa waa la xadhaa, waa la nadiifiya, dadku way isaga hoydaan. De mararka qaarkood baa deegaanku geli karaa, mararka qaarkood baa dadka socdaalkii markay halkaa helaan dhaxanta iyo bahalka iyo roobkaba ay ka galaan dhulka qaarkooda godad leh. waxaa ilaahay idin yeelay saraabiila taqiikum alxar, dhar aa gashataanoo kulaylka idinka ilaaliya. kulaylka hadduu kaa ilaaliyo, qabowgiina waa kaa ilaalinaya. Min baabi iktifaa baa la idhaahdaayo, laba shay oo isbarbar ah haddii mid la sheego ka kalena waa ku hoos jiraa, la qabso. haddii lagu yidhi dharku wuxuu kaa ilaaliyaa kulaylka, qabowgana waa ilaalinaya. marka labaduba laba nicmo weeyaan, ilaahay hugaa iyo dharkaa uu ina siiyey, ee uu inoo sahlay, ee uu inagu ilhaamiyey sidaynu samaysan lahayn. waxyaabahan oo dhan waa waxyaabaha ummadda nolosheeda asaasiyaadka u ah. ummadi had iyo jeer marka la odhan karo waa ummad jirto oo tirsan oo isku tashan karto, waa markay dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo gurigeeda markay samaysan karto weeye. waa inaad wixii aynu cunayna aynu la soo bixi karnaa, wixii aynu xidhanaynana samaysan karnaa, meeshii aynu gelaynayna waa inaynu samaysan karnaa haddii intuba dabadda ku xidhan yihiin. dee hunguriguna wuu inagoy qaawanaanna waynu bixi, bannaanna waynu istaagi. marka ummaddu waxyaabaha u horeeya ee ay ka fikirayso waa taa qur-aanka ilaahay uu nagu mana sheeganaya, waa asaasiyaadka ummadaha. marka la qiimeynayaabaa intaa lagu qiimeeyaa, hal ya'kuluuna mimaa yunbituun aw mimaa yakhrujuun mimaa yastakhrijuun wahal yalbasuuna mimaa yasnacuun, ma dadkani ma xidhaan wixii ay sameeyeen, ma cunaan wixii ay soo saareen, maaya wax muwaarada bay cunaan oo dabadda laga keenay, hataa kuwaasi bannaan bay taagan yihiin baa la leeyahay. waay wasaraabiila taqiikum ba'sakum, waxaan la ilaawi karay saraabiishu waa wixii la xidhanayay. saraawiil maaha, surwaal maaha, waa saraabiil bilbaawi, waa libaaska iyo dharka, waa qalabkii laga xidhanayay ba'siga dagaalka. maalinta ragiselo iyada laftigeeda in gaashaan la helaa wax weyn weeye, lacagta u badan maalintaa waxay galaysaa maxaa lagu gaashaabanayaa, wixii fire proof ee dadka ka celinaya dabka soo dhacaya, dee beriba meer bay taagnayd. waa arrintu xariifka ku ahaa nebi daawud calayhi salaam, ee ilaahay uu faray uuhi waqadir fi sardi, silsiladda si wanaagsan ugu farsameeyo, ilaahayna uu xadiidkana u sahlay si uu qalabkaa u gashado. waa wixii laga gashanaya seefta iyo waranka iyo iminkana dawaaba tan xabadda laga gashado oo la samaystay. marka kaa laftiisu min nicam illaah, ilaahay nicmooyinkiisu ka mid yahay dadka uu ku ilhaamiyey. kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun baynu soo marayna. halkan waa maxay? lacalakum tuslimuun, waa inaad gacmaha taagtaan. istaslamna ila allah wa qaala innanii min almuslimiin walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. ilaahay u isdhiibnay intan oo dhan kol haddaad noo keento hungurigii adigu aad noo hayso, dharkii oo dhuunigii oo gurigii waxaanu haynaaba aan jirno waxoo dhanba adigu aad noogu wada deeqday. ya allah istaslamnaa ilayk, ilaahay waanu isu kaa dhiibnay. waa sidaa laga doonayo. haddii ay diidaan fa in tawallaw fa innamaa calayka albalaaq, yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha wa aktharuhum alkaafiruun. nicmadii ilaahay bay garteen oonay haddana diidayaan, nicmadii ilaahay bay garteen markaasay haddana diidayaan. waa arrin cajiiba. wa yowma maalin xus nebi maxamed oo nabcaf aanu soo saarayna min kulli ummatin shahiidan, ummad walba mid markhaatiya. uma laa yuudanu loo ogolaan maayo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay hadal, walaa hum yustactabuuna lana canaanan maayo ama raaligelin laga dooni maayo. wa idaa raa aladiina kuwii kolkay arkaan dalamuu dulmiga sameeyey alcadaab, kolkay cadaabka arkaanay naxaan, falaa yukhafafu canhum cadaabka lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo, horay baa laga gelinaya. waidaa raa aladiina ashrakuu kuwii shirkiga sameeyey kolkay arkaan shurakaahum ilaahyaashoodii ay caabudayeen, qaaluu waxay idhaahdeen rabbanaa ilaahayagiyow haa ulaa'i shurakaauna kuwaasi waa kuwaanu kula caabudayne. aladiina kuwii weeye kunnaanu ahayn nadcuu min duunik, kuwa caabuda adiga inta kaa sokaysa, kuwaanu caabudayne dee ilaahay waa kuwan
gaaladii baad sidaa leh. Fa alqaw ilayhim, xaggooda waxay u soo qadimeen kuwii la caabudaya alqawla hadal, jawaab bay u soo tuureen, maxay leeyihiin kuwii la caabudaya, innakum la kaadibuun, beenaalayaalbaati, haddaadna caabudeen baatil bay ahayd, nama baydaan caabuden. Wa alqaw ila allah, ilaahay xaggiisa waxay u qadimeen labada qolaba, yowma idin maalintaa qiyaamaha maalma iskuma jiraane, assalama istislaam, way isdhiibeen maalintaa, waa isdhiibeen, way islaameen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna, waxa ka lumay waxay abuuranayeen, waxay abuuranayeen baatilka ahaa. Alladiina kafaruu wasaduu can sabiilillah, kuwa gaaloobay jidka xaqaana dadka ka hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baan u kordhinay, fawqa alcadaab, cadaab kala sii saaran, bimaa kaanuu yufsiduun, dhulbi-isnimadii ay dad iyo dalba kharibeen daraaddeed. Halkaasaa ilaahay ka daba socdaa. Waxaynu arkaynaa halkan aayaddan intaa faqradda wada socoto, wa yowma nabcaf baa ilaahay uu ku bilaabay maalinkaanu dadka soo saarayno. aayadda dambe 98-na wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiida, halkana wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida, waa bacth, waa soo bixid, maashii noola lahayd, halkan la iskagama hadhin. Halkan intoo dadkii la cunay ee la cabay ee la dhaqday ee la camal falay, ninba dhanku doono u riday shar iyo khayr, halkaa la iskagama hadhin. Noloshuna ma aha mid halkaa ku dhammaanaysa. Ka sidaa u fahamsani, waa ka ambaday weeye ee odhanaya qowl ficilkiisu uu leeyahay ilaahay oo halkan xikmad dara dadka u keentay, ficilkiisu asaas weeye. Laakiin nolosha halkani waxaad u aamintaa inay tahay marxalad safarahoo la marayo, loo gudbayo uu nolol kale, waa la aag bedelanayaa. Wama almawtu ilaa rixlatun gayra annaha min addaar alfani ila addaar albaaqi, geeridu waxa weeyaanu waa rixla, waa safar, dhimasho aan soo noqon lahayn maaha, waa safar. Intaad halkan ka safartuun baad haddana tegaysaa un daarulbaaqi, ayaad u safraysaa daarulfani, meeshii dhammaanaysayna waad ka tegaysa. Marka saa u xisaabta qur-aankuna arrintaa aad buu inoogu disaa, arkaantii iimaankana waa ka mid. Arrintaas waxay akideysaa insaanka taa aaminsan aakhira aaminsan inuu xaggeeda u socdo oo ilaahay is hortaagi doono oo la xisaabin doono oo la abaalmarin doono. Tudhaal uu leeyahay qofkaasi, tudhaale dadku u tudhayaa, diintu u tudhayaa, dad dalku u tudhayaa, wuu miyir qabaa kii kale. Laakiin liiska aanay aakhira ugu jirin dee muxuu leeyahay aakhira danteeda, maxaan dibiray qaar yidhi soomaad maqal, halkaas u taagaya, maxaa xaaraan la cunaa, maxaa la waxeeyaa, maxaa la dilaa, dhankuu doonaabuu wadayaa. marka adilada bacsigu aad bay u badan yihiin. Qur-aanka kariimka markaynu eegno ilaa 7 siyood ayuu daliil inoogu dhigaa kolkaad eegto adilada bacsiga. Mararka qaarkood wuxuu qur-aanku tilmaamayaa shaygu haddii aanu ahayn markii hore wax jiray oo laga dhigo wax jira, waxaa jira soo celintiisu inay ka sahlan tahay soo bilaabidiisa. daliilka kaasu mar inagu siiyaa markuu inaga qancinayo soo celinta soo noqoshada aakhiro. macnaha shayga imika intoo la sameeyey meesha ka baxay, soo celintiisa ka sahlan buu qur-aanku leeyahay ku imika la bilaabayo. marka haddaa ogolaateen inuu ilaahay khalqigan marka horeba bilaabay bilaa naqshad iyadoonu khalqigu jirin, dee soo celintaaba ka sahlan. kolkaasaa ilaahay waxa uu leeyahay, waladii yabda'u alkhalqa thumma yuciidu wahuwa ahwanu calayh walahu lmathalu lacla, ilaahay khalqiguu bilaabay kalka hore, waanu soo celin doonaa intii uu markaa meesha ka baxay khalqigu kadib. soo celintaasaana u sahlan, hadda tusaalaha wanaagsana sarana ilaahay baa lay ogaada. halkaa waxaad ka fahamtay bani aadamka laftiisii shaygu marka uu bilaabayo iyo marka dambuu ku celinayo ku celintaa u sahlan. dee saa uga qiyaas qaato idinka laftiinni, haddii shaygani uu tijaabo maro oo marka hore intoo la sameeyo dib u samayntiisa ka sahlan bilowgiisa, ilaahay boqorkaa labada way isugu mid ahaayeen bilowgii celinta, maxaad ku diiday? alistidlaal binawmi linsaan wastiqaadihim, mararka qaarkoodna qur-aanku kolka uu ina qancinayo waxa uu tusaale inaga siiyaa soo celinta aakhira inaynu ka daliishan karno seexashadeenna iyo soo toosideenna. inagababa fogaba
waa arrin kale oo inagu xeeran inaynu seexanno oo aynu soo toosno waxay la mid tahay inaad dhimato oo lagu soo nooleeyo. Wa huwa alladii yatawaffaakum billayl wayaclamu maa jaraxtum binnahaar uma yabcaukum fiihi liyuqdaa ajalu musammaa. Waa ilaaha idin oofsanaya habeenkii, wuxuu ogyahay waxaa maalintii shaqaysataan, hadda wuu idin soo saaraya, haddana wuu idin soo toosinaya. Mu odhana ilaahay wuxuu ihi uma yabcaukum fiihi, wuu idin soo aakhira toosinaya. Bacigu ilahi waa erey loo isticmaalo soo noolaynta dambe. Seexashadaadiina wuxuuna la mid tahay dhimashadii, soo toosidiina wuxuuna la mid tahay soo saaridii. Uma yabcaukum, wuu idin soo aakhira toosinaya. Ilayaba geeriba ahayda. Mararka qaarkood qur-aanka waxaad arkaysaa kolku arrintan naga qalcinayo waa istidlaal bilardi lmeyta, dhulkii dhintay iyo bani aadamkii laga abuuray ayuu isbarbar dhigayaa. Haddaad dhulka aragtay isagoo dhintay oo qaraabahoo omosa boor ku duulayo, dabeedna markii roobku uu ku da-ay aad martay isagoo cagaaran oo indhuhu ay ku doogsanayaan oo bilicsan, dee wuu soo noolaaday. Kolkii horena geeri buu ahaa, qofkiina wuxuu mid tawafay oo bakhti oo halkaa jiifo oo geeriyeysa, haddana wuu soo noolaanayaa sida dhulkaasoo kale. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalnaa calayha almaa'a ihtazat wararat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta innahu calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa ilaahay waxa uu leeyahay qofkii, haddaad wax eegi karayso waxaad arkaysaa dhulkii oo baaba'ay oo boor ku duulayo, biyaanu ku shubnay, wuu gilgisho, markaasuu cabay biyihii, nabaadkiibuu ku soo jawaabay. Markaasaa markiiba ilaahay halkaa soo dhigay, wuxuu yidhi ilaahay dhulkaa nooleeyey, hadda kuwa dhintay inuu soo noolayn ogow, kaasi kaasuu la mid yahay la qabso. Cid waliba way akhrii karaysa, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga. Qur-aanku markuu ina qancinaya arrinta al istidlaal bilqudrati lkaafiya alatii bihaa khalaqa aadam min turaab, awoodda ilaahay dhammayska tiran ee aadam ciid ka keentay inaanay ku adkayn soo celinta khalqiga, taasuu inagu qancinaya. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth fainaa khalaqnaakum min turaab thumma min nutfatin thumma min calaq thumma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaq. Bal haddeeg, haddaa ka shakisantii buu ilahay inaan dadkan soo celinaya aakhiro, xaggaan idinka idinka keenay? Dee ciid baan idinka keenay, aabihiin idinkana candhuuf baan idinka keenay, cunsurkan saaxiibka tiina asalka idiin ahaa ciidda, sidaan idinka keenu baa marka dambena idinka soo saarayo. Alistidlaal bilqudra calaa khalqi alcawaalim calaa imkaani icaadati xayaati annaas. Mararka qaarkood ilaahay kolka uu inaga qancinaya arrinta caalamkan cajiibka ah ee uu abuuray, ee uu suurageliyey, ee indhaha aynu ku hayno, ayaa uu inoogu shabahaa ama inoo barbar dhigaa soo celinteennana. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Cirkiiyo dhulka abuurkooda ayaa abuurka insaanka ka weyn baa ilaahay wey. Bal hadda kor iyo hoos eego, ka ilaaha abuuray cirkaa baaxaddaa leh iyo dhulka baaxaddaa leh, ee ballarkiisa iyo samkigiisa iyo qaradiisu intaa ay la-eg tahay, hadda ilaaha awooddaa leh ee kaa abuuray abuurka insaanku, hadda wuu u sahlan yahay? A antum ashaddu khalqan ami samaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha ila akhiri laayaat. A antum ashaddu khalqan ami samaa, xagga abuurka ma idinka adag mise samada? Lawa taa weyne, taa weyn buu sameeyey, deetiina yar maxaa u diidaysaan insaanka yara daciifka ee miskiinka ah. Waxaa kaloo ilaahay uu tilmaamayaa subxaana insaanka mar hadduu yahay mid sidan u faraaraloh oo kala camal duwan oo kala dadaal iyo dheeraad kala lahoo kala noocnooc ah, inaanay noqonaynin fara siman, inaanay noqonayn, laakiin kollaytaba abaalmarini ay jirayso waa ka ilaahay layna sacyakum lashata faamaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu liliusra ilaa akhiri laayaat. Camalkiibaa kala tagsan oo mar la isu waabinayo, tani way kala dheeraysee, mar la isu waabinayo waa waqti jiri doonabaa ilaahay wey, markaasuu isku xidhay camalka iyo abaalka. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah alixtifaad bilacmaal linadari fiiha, rikoordkan laynaga samaynayo, qoraalkan laynaga samaynayo, camalkan laynaga qorayo, maxaa wax loo qoraa? Waa in dib loogu noqdo. Dee waxaa wax loo qoraa asalkeedaba in dib loo eego loogu noqdo. Sidaa daraaddeed baa intaasoo khalqiya oo malaa'iga baa ilaahay u dirsaday oo aan shaqo kaleba lahayn
innaga uuni laga qoraya waxaa la qoray wuxuu caddaynayaa oo uu daliil u yahay in laysku soo noqonayo sida laguma kala tegina waa laysku soo noqonayaa waxaa la qoray waa lagu hor keeni doonaa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba ilaa toddobada arrimoodba waa toddoba arrimood oo muujinaya daliilka bacfiga wa yowma nabcathu oo ilaahay uu ku celcelinaya subxaana watacaala marka waxaa wanaagsan qofku sunnada qur-aanka iyo usuushiisa iyo habka u socdo iyo cilmigiisa marka aad aragtaabaa wax weyne uu kuu baxaya qancintu ay dhammaystirmaysa kolkaasaa ilaahay waxau ihi bal waxaad xustaa nebi maxamed oo dadku iyagoo halkan joogo jaanaysaysa waxaad uga warantaa ha diyaar garoobeene maalinka ilaahay ummad walba shahiid buu ka soo saarayaa waa maxay shahiidkaas waa rasuulkii rasuulkii weeye ilaa meeshaa maalinta la joogo waa mid markhaatiya iyo mid lagu markhaatiyaha un siduu ilahay baa yidhi wa shaahidin wa mashhuud shaahidkuna waa markhaati mashhuudkuna waa kii markhaatiga lagu ahaa nebi maxamed oo halkuu ka ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam markhaati kaca iyo maxkamadda iyo alooska arrimaha laysku soo alooseey miisaanka ilaahay dhigay ilaahay weynaa taagan yahay arrintaasuu ka ilmeeyey asxaabigiisiisa cabdillaahi bin mascuud ayuu ihi warbal suuratu nisaa igu dul akhri cabdillaahi aqra'u calayka waqad unzila calayk oo mayada lagugu soo dejiyey baan kugu dul akhriyaa buu haadi waxaan jecelaa inaan ka dhagaysto cidaan aniga ahayn waayo qofku had iyo jeer markuu shayga dhagaysanayaanu ku howlanayn akhrinta wuu uga dhadhan badan yahay xagga dhagaysiga suuratu nisaa baan ku akhriyay buu aayaadka afartameeye markaan marayo ee toos nebiga loola hadlayo muuqaalkii qiyaamaha lala hor keenay ayuu nabigu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy xasbuk bal intaasi kugu filan halkaa ku jooji aayaddu maxay leedahay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haulaa'i shahiida arrinku sidee buu noqonaya arrinku adag ah maalinka aanu adiga kusoo joojinno maxkamadda adoo ku markhaatiya kuwan kuwan adiga oo ku markhaatiya ummad walbana rasuulkeedu markhaati ku yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wanaagsanaana markhaati buu noqonayaa kuwii liitayna markhaati buu ku noqonaya maalintaa nebigu cid uu ku markhaati furaa kabteed ma yaalla meel ay u dhaqaaqaysa ma leh halkaasuu dhulku kula go-aya markaa ilaahay waxau ihi laa yuudanu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun kuwii gaalada ahaa idan ma leh fasax uma haystaan hadal ikhtiyaar dhaqaaq midna waa la haystayaal aan la maaraynaynin ilaahayba haysta subxaana watacaala walaa hum yustactabuuna citaabku markiisa hore wuxuu canaanta maab musiiun man caataba baa la yidhi qofka ku canaantay waa qof kule ha ka badiyo waqtiga la iscanaantaa waa goorma waxa weeye waqtiga la doonayo inaad camal fasho inaad camal fasho yustactab waxaa laysu canaananayaa si uu qofku camal wanaagsan u qabtuu ka reeyo meesha lagu camal falaa waa halkan meesha laysku raali geliyaa waa halkan laakiin hunaaka lilxisaab walilciqaab halkaas waa xisaab iyo ciqaabun iyadu ma jirto canaan iyo waxba walaa hum yustactabuun walaa hum yustardawun raaligelin bixiya oo ilaahay raaligeliya oo ka reeya wanaagsanaada ma jirto ma jirto waxay abaal ku qabaan intoo canaan lagaga qaadqaado in la daayo ewel canaantana may ogolayn hadalla may ogolayn bee in la canaantay jeclaadeen oo ay raaligelin bixiyaan oo laga hadho laakiin maya canaani ma jirto loomana fasaxayo lagamana raali noqonin waxay arkayaan kuwii daalimiintaha cadaabkiiyo markaasaa cadaabkaasi kolka ay arkaan ayaa warwarkiiyo walaacuu ku badanaya siduun qur-aanku meelaha qaarkood ka waramayo walow taraa idi lmujrimuuna naakisuu ru-uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa haddaad arki lahayd gaaladii oo madaxa foolariyey ilaahay agtiisa oo la ilaahayow maanta waxbaanu arkaynaa waxbaanu maqlaynaa indhuhuna way noo baxsanyihin dhaguhuna way noo furan yihiine ilaahay naceli aanu camal wanaagsan soo samayne hadday maalintaa kuwa aad arki lahayd waad yaabi lahayd yaab baad u dhimanay marka kolka ay arkaan cadaabkii falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun dee loona kaadin maayo lagana fududayn maayo ilaahay sida uu doonayo waa abaalmarinaya meeshii markaa waxaa laysugu keenay caabidkii iyo macbuudkii ilaahay iyo khalqigii caabuday way yimaadeen shurakadii iyo mushrikiintoodii ciddii caabudaysa cidaan ilaahay ahayn iyo waxay caabudayeenba waa la keenay iyaguna halkanay taagayin war meeshu qaad weynah meeshu cajaa'ibsanah halkaasaa laysugu soo wada saaro laysu soo fayliyey kii shaydaan caabudaya kii dhagax caabudaya iyo kii rabitaan caabudaya iyo kii insi caabudayaba waa hor taagan yahay
markay arkeen in la haysta kuwii wax caabuday ayaa waxay yidhaahdeen rabbana haulaai shurakaauna aladiina kunnaa nadcu min duunik, shurakadayadii wey, waa ilaahyaashayadii aanu caabudayna min duunika adiga sokada. Nacasyaal waxay isleeyihiin waxbaa idinka dabcaya. Markaasa waxay seen cunsurta xaggooda u riixo oo waxay yidhaha ilaah kuwaanu caabudayna waa kuwan balaayada noogu wacna. Iyagiina way iska riixeen balaayadii, waxay yidhaahaan wa fa alqaw ilayhim alqawla innakum lakaadibuun, beenaalayaal baati, beenaalayaal ayaati. Oo haddii ay caabudayeen miyay been sheegeen? Haayo waxay ku been sheegeen waxa ay qowlka ay lahaayeen iyo ficilkay sameynayeen ba ahaa mid baadila, ka runtii waxaa in ilaahay la siiyo cibaadadan. Marka beenaalayaal waxay ku ahaayeen xaqii bay siiyeen cid aan lahayn, waan ilaahayn subxaana wa tacaala, beenaalayaal baheen. Waalqaw ila allaahi yowmaidi salam, salamku waa istislaam, toos bay ilaahay ugu qadimeen inay isdhiibeen. ilaahay ow isdhiibnay, dee waa ku waale samicnaa absarnaa wasamicnaa, arag iyo maqalba waa leen. Wacanat lwujuuh lilxayi lqayuum, cid waliba maalintaa way isdhiibtay. Alladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Qofka gaalka ah, jidka ilaahay hor fadhiistay dadka, ee caqabada ku noqday jidkii ilaahay in la maro, kaa cadaabkiisii baa siiyey. Luminta uu dadka lumiyey daraaddeedna cadaabkii baan u laban laabay, waxaana laga abaalmarinayaa ifsaadku sameeyey. Macnaha qofka xumaanta sameeya, xumaantiisii waa laga abaalmarinaya, intuu lumiyeyna halkaana dembi kaluu ku leeyahay cadaab kaluu ka mutaystay. Waa cadaaban dicfan, waa loo laban laabay. Waxaad halkaa ka arkaysaa kufri haddii la arko waa ifsaad. Asalkeedaba islaax iyo iimaan la-aan isma galaan. Waa arrin xaqiiqa ah weeye in uu qofku yidhaahdo hebel waana kaafir, waa gaal, waxbaanu islaaxinayaa, intii ma suuroobayso, ma suuroobayso. Awal alifsaad, ifsaad halkii ugu weyneyd, aslu lifsaad ayuu ku tilmaamayo iimaan la-aana. Faaqidu shay laa yucxiih, qofka shay ka faramadhani ma bixiyo, islaax isagiibaaba ka faramadhanba. Marka waa kaa rabbi tilmaamayo bimaa kaanuu yufsiduuna, bimaa kaanuu yakfuruuna ma odhan, laakiin bimaa kaanuu yufsiduun, fasaadkay sameeyeen daraaddii. Hadaa yadullu calaa anna alkufra asaasu lifsaad, arrintana waxay tusinaysaa sababtu ilaahay ku sababay, waxay tusinaysaa kufrigu iyo iimaan la-aantu inay tahay asaasu lifsaad. Wa yowma maalin, mar kale xus nebi maxamedow, nabcafu fii kulli ummatin shahiidan calayhim, ummad walba waxaanu ka soo saaraynaa mid ku markhaatiya oo min anfusihim, nafahooda xaggeeda ka ahaaday, naftooda ka soo jeeda. Wajiinaa bika, adigana waxaanu ku keennay, shahiidan calaa hawlaai, adigoo kuwan markhaati ku ah. Wanazalnaa calayka alkitaab, qur-aankaanu kugu soo dejinay, tibyaanan likulli shayin, wax walba isagoo caddaynaya, wahudan hanuun isagoo ah qur-aanku, waraxmatan naxariis isagoo ah, wabushraa isagoo u bushaaraynaya, khayru sheegaya lilmuslimiina dadka ilaahay u hoggaansan. Ina allaha yaamuru bilcadli, ilaahay cadaaladdu dad yahow idin faraya, waalixsaani samafalku idin faraya, waitaa'idi lqurbaa dhowaalaha iyo xigtada in wax la siiyaabu idin faraya, wayanhaa wuxuu idiin diidayaa canil faxshaa'i foolxumada iyo walmunkari dembiga walbaqyi iyo kibirki iyo gardarada, intaana uu idinka nahiyaya. Yaciidukum, ilaahay uu idin waaninaya, lacallakum tadakaruun, waxa la sugayaa inaa waantoodaan oo wax qaadataan. Markiiba waxaad arkaysaa aayaadku ma kala fogada, adduunyadii aakhiradiibaa ilaahay isku lifaaqaya. Markiiba aakhiraynu ka haynay, markiiba ifkan baa arrimihiisa ilaahay uu ka hadlayaa iyo acmaasha inoo taalla, saasay isu daba socdaanoo dee waxa weeye dadaalku qofku sameeyey iyo abaalmarintii. Maalinka qiyaamaha waxaanu soo saaraynaa ummad walba, shahiidan calayhi min anfusihim, mid naftooda ah oo ku markhaatiya. Waa rasuulkii mar kale ilaahay uu ku soo celiyey, markaana si gaara loo sheegaya, iminkana si gaara. Waa laba ictib, waa laba nadaro ama laba eegmo oo kala duwan wey. Markaana dhinac baa laga eegayay rasuulka iyo markhaatigiisa, iminkana dhinac kale wey. Waa min anfusihim, kama fogada, iyagu ka soo baxay, iyagu ka dhashay, iyagu la jinsiha rasuulkani, iyagu xogogaal u yahay, wiisa soo taagaya rasuulkaas. Xataa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo uu mootan yahay inuu ifka joogno, haddana qof waloo ilaa qiyaamaha imanayaba ku markhaati furaya. Markhaati furki mabuu joogine, waa sidee? Waxa ugu markhaati furayaa calaamooyin baa ilaahay uga muujinaya.
qofka wanaagsan ee saalixa ah ee janno leh ee badbaado leh calaamooyin buu leeyahay lagu yaqaano oo ka muuqanaya kuwii uu la joogo iyo kuwa ka dambeeyaba. Qofka mufsidka ah liitaana calaamooyin buu leeyahay mid waliba, midna layr cas baa ka baxaya, midna layr cagaara, miyay isku khaldamaya? Asxaabtu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka waramay aakhira, uga waramay ummaddiisa iyo inuu nabigu ummaddiisa garanayo oo soocanayo, ayay yidhahdeen maxaad ku garanaysaa ummadda nabi maxamedow? Markaas su-aashii intaanu ka jawaabin, xikmadaha uu dadka wax uga dhaadhicin jiray waxaa ka mid ahaa intaanu su-aashooda uga jawaabin, su-aal buu weydiinayaa, marka jawaabteeda bixiyaan buu jawaab uga dhigayaa. Waa asaaliibta tarbiyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hababku wax u tarbiyeyn jiray. Wuxuu ihi, waxaad ka warantaan haddii nin uu leeyahay fardo wada madow, mid kalena uu leeyahay fardo barbar leh ama dharan, jeenyaha cad, qoorta cad, bal ka warama oo fardihiisa barbartii cadcadaanka lehi kuwii buhmiga ahaa ee madooba ay ka dhex galaan, miyaanu ka soo soocayn? Way ka soo soocayaa bay yidhi. Deanna waan ka soocayaa buuhi, haddaba adaaba ka jawaabay, jawaabtii adaaba iga xil qaaday, waan ka soo soocayaa buuhi. Markaad fardahaaga soocanayso, dee wixii bar leh ee qoobabcad ee wajicad baad sidan ubaad u dareenaysaa, si dhib yar baad uga soo maraysaa. Xoolaha la kala madha baa la yidhaa, si dhib yar baad uga mari karaysa. Marka tan uu nabigu sheegayana calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiid ku sheegay, inna ummatii yudcawna yowma alqiyaamati ghurra almuxajaliina min athari alwuduu. Ummaddayda maalinta qiyaamaha waa loo yeedhayaa iyagoo wejigooduna u wada iftiimayo, xubnahoodii ay ka weysaysan jireenna ay wada dhalaalayaan, ay warwurayaan, iftiimayaan. In alla intuu qofku weyse mariyey ama in la mariyaa sunna ha ahaata ama falal ha ahaatee ayaa tiriiganaysa. Halkaa dadka kaaga soo socda ee qaar intaasi siraadaysa iyo gacmuhu siraadayaan iyo mid madow oo isaguna isu baxay, adiga miya isgaa kaa darmayaa? Ruuxii tiriig low dhinaca u baydha weye midigta, wixii balaaka ee madownowna argiinaa kuhaa bidixda ariga waaba iska dhib yar yahay. Laakiin waxaa balaaya dhacaysa kuwii tiriigga lahaa laftigooda marka la qabsado, kuwii tiriigtay laftigooda ayaa iyana qaar la qabsanaya. Markaasuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, waa ummadaydii, waa ummadaydii ka daayay. Malaa'igtii kala socday ee kuwan xaggan u duuday, kuwan xaggan ayuu leeyahay, waro iyagu calaamadii bay leeyihiin, balukaadiiyo darkaha ka cabbina soo daaya. Kolkaasay leeyihiin innaka laa tadri qad gayaruu wabadaluu bacdak calaa macna alxadiid, waxba ma ogide diintii bay dabadaa bedeleen, weligoodba ha iska tiriigteena, waa lagu lifaaqan yahay, waa la weheliyaa. Tiriigganna way iska leeyihiin iyo iftiinkan, laakiin waa la haystayaal oo wax naar geliyay galeen. Iimaan ha lahaadeen, astaantii ha lahaadeen, cibaadadii ha lahaadeen, laakiin haddana waa naaran yihiin, waa la haystayaal. Ilaahay soo furfuray iyo shafaaca iyo mooyaane waa la haystayaal imaka. Nabiguna suxqan buu leeyahay, dee allaha fogeeya hadda maxaynu isleena? Aftirsiimo kale inagama dhexayna, diin baa inaga dhexaysay. Calaamadiiba wato, haddii diintii ka been sheegteen ama diin daciifa aa wadataan, dee meesha doonaysaan, meeshadii la doonaya halala maro. Subxaana allah, arrinku adag yahay. Waa ka xaalada yowma baa ilaahay ugu soo celinaya. Maalma iskuma jiraana maalintaas adaga, maalintaa xaalku siduu noqon, maalintaa dadka u sheeg. Waji'naa bika shahiidan calaa haulaai, adiguna waanu ku keenaynaa. Waji'naa bika, adaanu ku soo joojinaynaa nebi maxamed oo maxkamadda ilaahay. Shahiidan calaa haulaai, adoo kuwan markhaati ku ah. Haulaai ismu ishaaru kumu harin iyo tilmaantu kumay harin asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kuwa inta lagu markhaatiya waaba yartahayba, laakiin waxay soconaysaa ilaa inta ummaddu ay wax ka joogaan ifka. Talow dadkan maalintaa lagu markhaati noqday ma cudurdaar bay lahaayeen, ma waxbaan loo sheegin maya, waxbaba looma reebinba. Dadka waxbaba looma reebin oo ilaahay wuxuu ihi, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wa hudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Kitaab afartaa tilmaamood lena way hayeen, waanay ka soo dulboodeen, way istaahilaan in lagu markhaati noqda. Markaa nabiga iyo kitaabkuba ina markhaati ku noqdaan. Inna alqur'aana xujatun laka aw calay. Marka kitaabkan adaan kugu soo dejiyey waa tibyaanan likulli shay, wax walba uu cadaynaya qur'aanku. Ilaahay saasuu ku sifeeyey. Shay kastaba qur'aanku ama wuxuu uga waramay duuduub ama tafsiil ama wuu saafay waa kala iftiimiyey ama si duuduuba uga waramay.
iyadoo laguna darayo oo kitaabka nebiga lagu soo dejiyey uu raacayuu la socdo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna dee waa waxyi ilaahay uu siiyey oo kitaabka ku lifaaqan oo fasiraya oo kabaya. Ilan ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka ugu caddayso wixii uu ku caddaynayna waxyigu ka midi. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wuxuu ku hadlayaaba waa waxyi aanu waxyooday baa ilaahay wuuri. Marka qur-aanku shay kastaba waxbuu ka sheegayaa, imaa ijmaalan wa imaa tafsiilan, ama si guud ama si gaar. Laakiin dadku unbaa ku kala duwan fahamka qur-aanka, oo qofna wuu daliishan karayaa qur-aanka oo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo firaasadiisa fahamkiisa wuxuu gaari karaa in shayga uu u helo daliil caama, qofna taasaa ka madoobaanayso waxbaan uga baxayn. Qur-aanka laguma sheegin buu iska leeyay, qur-aanka laguma sheegin, waa lagu sheegay waanay kuu dhaadhicin, meesha laga daliishanayaabaanaad fahmin. Baadida had iyo jeer dee halka ay aana u tahay marka aada ogaataabaad si dhib yar u heshaa, iyadoo halkaa baadidu jirta haddaad waqooyi u doonto waad ambanaysa, laakiin markaad halkii unu doonto si dhib yar baad u helaysa. Cali ibnu abi aalib baa waxaa lagu yidhi nebigu wax gaara miyuu idiin dardaarmay, aalu beytka haddaad tihiin oo uu kugu gooni yeelay maya, buu yidhi maya, ilaa fahm ilaahay uu siiyey qofka oo qur-aanka laga siiyey mooyaane. Dee faham haddaan qur-aanka u yeesho wax badanaan ka sheegay qur-aanka oo aan fasiray, taasiyay u qaadan in dardaara nebi oo igu gaar ahaa, buu leeyahy Cali. Markaa qur-aankaasaa ilaahay uu siiyey hanuunna weeye, naxariisna weeye, bushaarana weeye, lilmuslimiin buu intaaba u yahay. Oo qofka muslimkaa qur-aanku u hanuuniyaa, qofka muslimkaa qur-aanku naxariis buu yahay, isaga iyo waddankiisa, isaga iyo gurigiisa, isaga iyo noloshiisa, isaga iyo ruuxdiisa, intaba naxariis buu yahay qur-aanku. meelaan qur-aan lahayn xaggee naxariis ka imanaysa? Bushaarana wuu yooday, intee oo aayadood baa u bushaaraynaysa qof ilaahay isu dhiibay oo islaamay, intee oo aayadood baa u bushaaraynaysa? Markaad halkaa ka timaado, ummaddan ilaahay takaaliifta iyo xilka iyo waajibka u saaray usoo noqo, waxay isugu jiraan diinta gebigeeduba marka lasoo ururiyo waa ma'muuraatun wa manhiyaat, wax la faray iyo wax loo diiday, waaba labadaaba. Waxa laynagu addoonsaday imaa ma'muur wa imaa manhiyun canhu, ama waxa la yidhi yeela sunniyo faral midku doonaya haado, ama waxa la yidhi iska daaya xaraan iyo karaaha midku doonaya haado. Culammada shareecadu marka ay arintaa iftiiminayaan waa kuwa yidhaahda hunaaka axkaamun khamsa, axkaamun khamsa waxa la yidhaahdaa jiro waa faralkii iyo sunnihii oo dhan kasoo wada jeeda, xaraantii iyo karaahadii oo dhan kasoo wada jeeda, shaygii markaanu xaggaan ahayn xaggaan ahayn labadaa dhexdooda taagan yahayna mubaaxaat baa la yidhaah. Mubaax waa shay qofku ikhtiyaar u leeyahay iska dayntiisa iyo samayntiisaba, mubaax baa la yidhaah. Maa laa yucaaqabu calaa ficli walaa yuthaabu calaa tarki, haddaad samaysiya haddii kale waa isuqaamid wey. Markaasaa ilaahay halkan uu ku sheegay wixii la faray dadka iyo wixii loo diiday. Waxa labaad aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa wacdi maxaa la yidhaahdaa? Talow, wacdi iyo waano, wacdi iyo waano, waano amarna leeyahay nahyina leeyahay. Wacdigi iyo waanadu hadduu sheeko iyo haasaawo u noqdo labadaa uu waayo, amarna uu waayo, ruuxa aan yeelo, ruuxa aan iska dayn, haddii taa laga waayo wacdiga waana lama yidhaahdo, wacdi ma noqdo. Ilaahay markuu saddex arrimood ina faray, saddexna inaga nahiyey baa wuxuu yidhi maxay? Yaciidukum, yaciidukum uu idin waaninayaa, waana waa taa yaciidukum lacalakum tadakaruun. Waa usluubka daaciga loo tilmaamayo, usuulu dacwa ayay ka mid tahay in hadalkiisa ay ku jirto wax uu farayo dadka oo lagu jahaynayo oo lagu hanuuninayo iyo wax looga digayo oo badbaadadu ay ku jirto markay ka tagaan. Ina allaha yaamuru bilcadli, ilaahay cadaaladu idin faray. Alcadaala, cadaaladu waxa weeye qof wal cid walba xaqeedo la siiyo. Waa inaga hore usoo tilmaanay asalka cadaaladuna waa iimaanka, asalka cadaaladuna waa ilaahay oo xaqiisa la siiyo, aslu lcadaala waa halkaa wey. Dee sii soco un naftaada cadaaladiisii, ehelkaagasii, ummadaadasii, xayawaankasii, dhulkasii, cid walba cadaalad bay kaaga baahantay. icdaau lxaq limustaxiqi, xaqii oo la siiyo kii mutaysta. Ixsaan ayaa ilaahay idin faraya. Ixsaankuna waa waxa weeye samafalo, waa shay cadaaladda kaba dheeraada. Labadaba ilaahay wuu faray. Maalan haddii adiga imika wax aad cid ku leedahay, inaad cidda waxaagii ka doontaa waa cadaaladdii aad baadi doonayso. Marka inaad cadaalad wax ku qaadato
waa mid lagu amray oo aana dulmi waxba ku qaadan. Waxa labaado laakiin lagu amray inaad ixsaan sabayso. Ixsaanku waxa weeye wax aad cadaalad ahaan u yeelanayso barka tanaasusho ama dhammaantiida ka wada tanaasusho. Qofkaa maalan adduun baad ku leedahay intaa leeg. Inaad adduunkaa weydiisatood ka qaadato ama lagugu xukumo xaq baad u leedahay, waa bilcadl. Inaad barka daysi inaad kaba dhaaftaana waa ixsaan. Labadabana Ilaahay wuu faray, labadaba waa la faray. Weliba de ixsaankaasi cajab badanoo isagu quluubtu isu jiidaa oo dadka xadaafiirtii iyo xurguftii dhex taallay buu ka saaraa oo quluubtooda isu soo dhawaan karta. Bilcadli wal ixsaan wa itaa'id alqurba, iyo qaraabada. Ixsaankuna de in allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wax walba in samafalka lagu daro, xaqa ilaahay in samafalka lagu daro, xaqa naftaada ka ummadda ka xayawaanka xataa. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla buu leeyahay, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Alixsaan an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaankii meel walba wuu galay, xataa cadowgii marka aad la dagaalamaysaabay tahay inaad ixsaanka ka tegin. Cid marka wax kaa gaalayaan inaad ixsaan ka tegin, neefka gowraciisii baa la yidhi ixsaanka ha ka tegin. Marka ixsaankii ka tabal ixsaan calaa kulli shayin, gobonimada iyo sharafta qofka muslimka ah tallaabadu qaadayaba uu kula dhaqmayo ayuu ixsaankii noqday. Itaa'id alqurba, qaraabada la siiyo wax kuwa dhowaalaha ah oo kuwii dheeraana, macnaheedu waxa weeye kuwan haddaad ku filaato kuwa kalena waxbaad gaarsiin, kuwa haddii aad kaba soo dulboodo kuwii kalena waaba laga yaabaa inaanad u tawaabinba. Dadka qaarkoodba yuhuudda waxay dhahaan, bay dhahaan lacagta tayaryar lama bixiye, tawaaweyn baa la bixiyaa. Maxaad u fahamtay markaa? Tayaryar lama bixiye bay dhahaan, leenna waa la biirinaya, tawaaweyn baa la bixiyaa. Waxay la mid tahay waxba lama bixiyo. Kol haddaad tii yaryarayd bixin weyday, tawaaweynna dee kuba dhiiranba maysidba. Saasay u jeedaan. Saas weeyo waa waajib iyo sunna labadaba waa noqdaan. Qaraabada in wax la siiya waa dow. Saasuu qur-aanku isugu dhiirinayaa dadka oo asalkeedaba laba qaybood weeye ummaddu. Ciddii wax bixinaysa Ilaahay waxa uu ku abaabulay, wax bixinta dadka uu ku abaabulay. Mar labaad haddana wuxuu ku abaabulay inaanay waxba weydiisanin ee qof waliba naftiisa uu ku filaado. Labada arrimood kolka la isu geeyo waxaa yaraanaya baahida mujtamaca iyo wareerkoodaba uu yaraanaya. Markuu kii su-aali lahaa su-aashii ka dhowrsado, kii kalena iyadoo waxba la su-aalin garasho uu ku daro oonu garaacashaba yeelanina garasho u isticmaalo, kana uu su-aashii iska daayo, mujtamac miyir qabaa soo baxaya. Laakiin mujtamac kanina qayl ayuu daasa tumayo, kanina afka xaggaa u maroorinaya, waa meel isku dhalaashay uun waxba ka soo bixi maayo. Wayanhaa cani lfaxshaai waalmunkar, faxshaaga iyo munkarku dee waa laba dembi. Laakiin culamaadu tafsiir waxay leeyihin inta badan ereygan faxshaa waxaa loo isticmaalaa dhaawaca dhegta la gaarsiiyo iyo sharafta. Dhaawaca sharafta la gaarsiiyo ummadda iyo qofka ayaa faxshaa loo isticmaalaa. Waa sinadii iyo wixii la odhan jiray qadafkii qofka sharaftiisa la dhaawaco, iyo ceebayntii iyo cambaarayntii, waa dhibaatada soo gaadha had iyo jeer qofka iyo ummaddaba sharaftooda dhaawacaasa faxshaa. Sideedoo kale adee in badan lagu tilmaamo alfaxshaa inay tahay waaye. Munkarkuna waa dembigii caam ahaan, baqiiguna si gaar ah Ilaahay si gaar u isagana u diiday. Baqiigu waa kibirka, baqiigu waa gardarada. Qofkoo dadka ku kibra kuna gardarooda oo xadgudub sameeya, kaana Ilaahay waa diiday. Arrimahani waa arrimo khatar oo faxshaaga iyo nusuusta waxay tilmaamaysaa faxshaaga oo foolxumada dhegta iyo sharafta dadka la soo gaadhsiinaya, iyo baqiyiga gardarada iyo qaraabo goystimada. Saddexda arrimood nabigu wuxuu tilmaamay hadduu qofku ka dhammaan waayo saddexdaa la yimaaduu ku dhaqmo intaanu aakhiraba gaarin, ifku Ilaahay ku abaalmariya. Qatiicatu raxim hadduu sameeyo ifka lagu abaalmarin, hadduu baqiyo sameeyo nafsi baa ku dhaco dadka. Intii uu dadka gaadhsiiyey in laagunba isdala dubayn doonaa. Faxshaa iyo foolxumo hadduu sameeyo isagiiyo ehelkiisaa lagu samayn. Waa cudurada khatarta jawaabtooda, ifkaba soo degdegto intaan aakhiro la gaarinba. Yacidukum lacalakum tadakaruun, ilaahay baa saa yidhi subxaanahu watacaala, inaa waantoodaan baa la rajaynayaa laakiin ilaahay wuu idin waaniyey. Waxyaabaha dadka lagu waaniyey ugu cajabta badan, ugu qiimaha badan, suluukiyaadka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, gaalka lagula dhaqmayo, islaamka lagula dhaqmayo, ilaahay lagula dhaqmayo, ayaa halkan ilaahay uu ku xusay ummadda, ummad ka dhiga oo ah inay ballan yeeshaan iyo shakhsiyad ku talagal leh
meel loogu soo hagaaga leh. Marka aayaadkan soo socdo dhammi waxa ay ka warramayaan ballantii iyo cahdiga oofintiisa ayay ilaahay aayaadkan kaga warramayaa. Waa arrin ummadda islaamka lagu ogyahay, caan ku yihiin. Waawfuu bicahdi illaahi, ballanta ilaahay dhammaystira, idaa caahadtu, marka ilaahay la ballantaana kaga bixina. Walaa tanqudu alaymaan, dhaaraha ha jabinina. Bacda tawkiidiha, intii adkayseena walla ilaahay ku adkayseen. Waqad jacaltum ullaaha, idinka oo ilaahay ka dhigay, calaykum kafiilan, mid dushiina kafiila, xafiida, xafiidan calaykum, idinkoo ilaahay dushiina markhaati ka dhigay oo yidhi arrinkaa ilaahay baa inooga markhaatiya, ha ka bixina. Ina allaha yaclamu maa tafcaluun, dadyow ilaahay wuxuu ogaanayaa oon ka qarsoonayn hadda falkaa samaynaysaan. Walaa takunuu, dadyow ha noqonina, kallatii gabadhii oo kale ha noqonina, ruuxii dumarka ahayd oo kale, ruuxaasi waa tee, allatii gabadhaasoo naqadat ghazlaha, xarigeedii bay furfurtay, min bacdi quwatin, intii ay adkaysay kadib, ankaafan furfurid, tattakhiduuna, ballanta ha jabinina, tattakhiduuna idinka oo ka dhiganaya aymaanakum, dhaarihiina dakhalan baynakum, waxaa dhexdiina isku khiyaamaysaa, dakhalan baynakum, waxaa isku suldaartaan oo isku khiyaamaysaan. Sababta talow ballanta looga baxayaa maxay noqon kartaa? An takuuna, inay tahay awgeed, ummatun, ummadi, hiya iyadu, arbaa, mid ka badan, min umma, ummad kale ka badan. Ummadda hore la heshiiseen hadday yaraato tu kaloo fara badan aragteen, taa faraha badan intoo raacdaan tii yarayd ballantaha ku jabinina. Innamaa yabluukum ullaahu, ilaahay baa idin jirrabaya oo idin imtixaanaya, bihi, ballantaasuu idinku imtixaanaya, bal ku fashilba iyo ku kasoo baxaba. Waliyubayina lakum, iyo si uu idinku caddeeyo, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, si uu idinku caddeeyo, maa kuntum, wixii ahaydeen, fiihi takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Kaana kii xaq ku taagnaa buu tilmaami doonaa. Dadku wax badan bay isku khilaafsan yihiin, qofkii xaq ku taagan wuu caddayn, kii baatil ku taagan wuu caddayn, mid walbana wuu abaalmarin. Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu addoomaha ula hadlaya, cid ula hadlayana waa innaga. Qofku markuu qur'aanku khitaab, markuu qur'aanku hadlayo, waa in cidda ugu horreysa aada aaminsanaatay inuu ku jahaysan yahay adiga iyo bulshadaada noqdo weye, adiga iyo ehelkaaga, adiga iyo asxaabtaada, markaasaad wax markaasaad isasixi karaysa. Haddaad laakiin reer maka isu dhaafiso, ama aad tidhaahdo qoladaasaa lala hadlayay, ama firqad heblaayahay, adigu waxaa laga yaabaa inaad bannaan istaagtaad bilaa qur'aan noqoto oo qur'aan kula hadlayaba aada weydaba. Marka aayaadkani dabcan, haa, quraysh bay ku soo degeen. Sababtu ahayd waxay ku soo degeen qolyihii carbeed ee eeriyadaa ku noolaa, oo dhaqankoodu uu ahaa in ay odhan jireen maslaxad joogta baanu leenahay, mabda' joogta ama lihin, say gaaladu way makay dhahdaan. Markaa waxay samayn jireen qolay la ballamayaan, matalan qolay la ballamaya, anistaydo sidaa aan yeela ballan baa la kala qoranaya. Waxay arkayaan kuwii ay cahdiga dhigteen qaar ka xoog iyo xoolaba badan, markaasay leeyihin war kuwana xoog iyo xoolaba kuwii hore ka badan aan ka xarig xidhanne, kuwii waynu ka baxnay, saacaddaa laga bilaabana laguma haleeyo, ama iyagoo aan uga sheegin baaba dhanka kale layskaga soo rogaya, war sawtaynu ballansanayn, meerro kaleanu ku tiirsanaanu helay, garab iyo gaashaan kaleanu helaya nalaguma kiin haleeyo, dabeetana kolba qola afka goosanaysa. Markaasaa talagalkii lumay. Ummadda islaamka ilaahay wuxuu leeyahay sidii berigii islaamka ka hor iyo jaahiliyadii u dhaqmi jirteen, oo ahaa ummaduhu inay ballamaha iskaga baxaan iyo shakhsiyaadku ka daaya, diin baa timi wanaagsan oo dhaqankii xumaa waa la bedelay. Ilaahay cahdigiisa oofiya, cahdiga ilaahay waa kaa rasuulku inaga qaaday, waa kan qur-aanku inaga qaaday, waa kaa laynaga doonayo inaynu fulino. Cahdiga ummadda aynu la galayna waa cahdi ilaahay uun, maadaama ilaahay uu na faray cahdiga inaynu fulino, wuxuu ka dhigay mid aynu la galay oo kale. Ilaahay ballantana ha jabinina markaa ku adkayd, bacda tawkiidiha, kolkaa dhaar ku adkaysay kadib. Mar haddii ballan la galo ilaahay, ballan ilaahay weyeen laga baxa maa. Waqad jacaltum ullaaha calaykum kafiilan, kafiilku waa xafiid. Waqad jacaltum ullaaha kafiilan calaykum, idinka oo yidhi wallaahu calaa maa naquulu shahiid, waxaa ilaahayba xafiid ka ah, idinkoo yidhi ilaahay markhaati gashadaha iskaga bixina. Tusaale ilaahay uu soo qaaday aada u cajiibaho, dadku ay markaa wax badan ku fahmi karayaan. Gabadh baa markaa tusaale ilaahay uu ka dhigay, xarig soo haysa, gelinka horena soo haysa, gelinka dambena furfuraysa, maxaa lagu tirin karaa wax ta noocaas oo kale? Miyay inay waalantay, mise inay miyirqab tahay, ma inay nacas tahay, mise inay farii tahay? Kii ka jawaabayaaba su-aasheeda u soo warwareegi maaye
wuxuu leeyahay ama way waalan tahay, waa talaydhaa ninku marku qofku markuu waalanya foosta gunlabaa la yidhahdaa dhaamiye, foostadaa wuu ku shubayaa unoo markaa dabeetana uu garto inay bahashani daloosho ayuu miirsaday. Intan kale laakiin uu waalan yahay wuu ku shubayaa, wuu ku wadayaa. Marka dee waa inay waalantahay ama nacaste caqligii waa in wax ka siin. Talo miyay jirtaa gabadhani, mise waa tusaale qur-aanku uu yeelaya? Ile mararka qaarkood baa shay aan jirin markaa tusaale qur-aanku, amhaal baa la yidhahdo tusaale uu qur-aanku bixiya. Labada arrimood ba culamada tafsiir way yidhahdeen. Qaarkood waxay leeyihiin mid ma ka joogtay baa oo yar sagagarada maskaxdeeda wax ka sii ahaayeen, markaa gelinka horena xarigaasay soo haysaa, way tidcaysaa, garbay samaynaysaa lagu hawshoodo, marka qoraxdu sii wareegaysana dib bay u furfuraysaa ee u bilaabaysaa. Halkii ay saaga ka soo bilowduun baabu xarigii taagan yahayba maydhax bay ka dhigaysaa intii u xarig ahaa kadib, waaya taasoo kale ha noqonina. Ama haddii ay jiri lahayd ta noocan oo kale ah, walaa takunuu kallatii naqadat ghazlahaa min bacdi quwa, intii ay adkaysay kadib bay ghazligu waa xarigii, ayaa xarigii furfurtay, ankaathan furfurin. Inagu tusaale waxaynu soo qaadanaa, waxaynu idhahnaa waa hebelow ha noqonin addoontii kimista dubtay dubtee xabadii u dambaysa ka kacday markay cabadii u dambaysa ka tagtay, macnaha dee magacii ay heli lahayd markaa u dambeeyuu ahaa, taasoo kale ha noqonin. Markaa ilaahay tusaalaha u bixiyey kaasuu noqday tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, inay ummaday ummad kale ka badantay daraaddeed, ummadda faraha badan ha raacina, ti yaraydna ha kaga bixina, sababta ballanta a u jabinaysa ayay noqonin labada ummadood oo kala badan. Waa almaslaxa duwaliya waxaan maanta la yidhaah, maslaxada duwaliga ama dowladaha. Innamaa yabluukum llaahu bihi, ilaahay baa idinku imtixaanaya, wuxuu ilaahay idin caddayn doonaa qiyaamaha wixii ay isku khilaafsanaydeen, war arrinkaa waa laysugu noqonayaa ballanta, dib baa laysugu soo noqon doonaa, ka daaya wey. Allahu aclam.